إنا لله وإنا إليه راجعون الله ونحرسته هل قف الدمر ولغو مقعاب جري إقلال إسماعيل حسن أيا ما تكون ما تيبد مقالة بربرا ألغا سدح قف وكلوين ما أنا لغا سوبد بادي بدا سي لباك ميدو حال الدو داد علوستا يا وحا لغو دبيب يا عسبي تلكوين مقالة بربرا إنا تبدا كل ما تيينا كم ميدو كوال سوبد بادي يا وحا يكي ما دين مقالة هرقيسا هل كلابدا كلينا يكي ما دين مقالة برعو ida ayaa waxa isugu yimaada badda weyn ee magaalada berbera kumanaan ka mid ah dalxiisayaal ka kala yimaada gobolada kala duwan ee Soomaaliland aan iyagu badda lahayn hadaba maalintii shalay ayaa ahayd markii sidoowaha wasaaradda diinta iyo qafta gobolka saaxil uu baaq u diray waalidinta dhashay ciyaalka ee ka kala yimaada gobolada Soomaaliland waxaan kale ku dardaarmaya oo kulli madaxda iga dambaysana oran doonta waa ciid dadka gobolada kale inooga imanayay daayarta soo diraya kulli xalay fariimana waa loo diray waxaan leenahay waarda yartiina soo diraysan ee masuulaanta baawurta soo saarsan halaga taxadiro laydi diidimaayo gobolkiina waa gobolkii xadaarada iyo dalxiiska iyo waxa weeye deegaanka ee xuduunta Soomaaliland baa loo karaa laydi diidimaayo laakiin caruurta yaan la baylihiin kuweena magaalada jooga iyo kuwa gobolada kaleba fariinta aan diray waxa weeye inaan caruurta la baylihiin xaaladda dhimashada badda iidaha ayaa ah mid soo noqnoqotay mana aha markii ugu horeysay ee badda magaalada berbera ay ku geeriyoodaan dad dalxiisayaal oo ka kala yimid gobolada kala duwan ee Soomaaliland xamse axmed ciidoo wararka telefishka codka bariga afrika magaalada xebeedka berbera